بسم الله الرحمن الرحيم. كمان أردت الصوت ترجل مركو هري وكحمة هل كنا نقول كلنا صحافة ويا أنت بدل نقول سوق ينسك هلا يا حفيزك سفر ديرو إلى شلي أنا وكسوتشرو إلى نسوس صلقنا أي نغنيسا وحسيت دي شيء يا إما كمدبو وان كم غنا دلكا waxay noqonaysaa marka la isku daro shan bilood oo noqonaysa muddadii ugu dheerayd ee Soomaaliland ka maqnaado ilaa iyo intii aan soo guriyo noqonay hase ahaatee waxba iguma seegana idinna xagga aan ka imi waxba idu kuma seegana oo waa tuul ayaa la yiri dunida arrimihii dalka ka dhacay intii anigu aan maqnaa waxay igu cusub ama aan hore uga hadlin ma jiro marka laga reebo ayixii oo ay dhowr iyo lixdankii markaan yaray ay ugu dambeysay isagu hargeysay yimaada marka laba arrin oo aad u kululaaday intii aan maqnaana waxaan kala socday dhegta haddana si toosa uga hadalla marar badan baan ka hadlay xaaladaha waddanka ee kala oo dhammi wax cusub oo imika ii bilowa inaan ka hadlaa maaha tamhiimkii waxa weeye arrinkan warbaahinta dee dagaalka ka dhana warbaahinta madaxa banaan mid cusub maahay u socday laakiin wuu sii kululaaday baan odhan karaa taariikhda Soomaaliland markii ugu horreysay ayaa madaxweyne Siilaan iyo maamul uu madax ka yahay madax wuxuu baabi'iyey laba jariidadood tan xariga iyo tacadiyadu joogta iska ahayd oo tirada uuna ha kala bandaato oo aan idhaahdo inta saddexdii madaxweyne ee Axmed Siilaaye ka horreeyey la xidhay waxaa ka badan inta sanad qudhaho isagu uu madaxweynaha ahaa la xidhay arrinkan runtii waa ka xunnahay haatufee ugu dambeeyey waxaan aad uga sii xumaadaa marka qoladiina warbaahintu wax baarbaadhaan ee aa soo saartaan wixii uu ka odhan jiray marka la xidho saxufiyiinta ama lagu tacadiyo muwaadiniinta Soomaaliland markii uu mucaaridka ahaa waxaan dhegaystay isagoo u hadlaya gaboose iyo